ama biifa barono soo daahdaahayba oo dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo waxbarahayba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta dhan waxay ku celceliya fanka hoog buu ahaa ee soo baxa ilaa shaqo lagaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran janaalkayga Saki Honest Official waxaan idin leeyahay kusoo dhaan muuqaalka la diyaan wax cusub tahay inay ilaaw inaad subscribe saarto. Boqolkuna ku soconaa anaga baqiya inaad subscribe saarto nagu dhiirigelid ag kusii subscribe-ka kamaraalkana furo si aad ula socotid muuqaaladeena joogtada ah. Only one day laba muuqaal idin soo dhiga. Saa darteed subscribe saar update-ku idin fiican idinka xataa jeceshin qofka update-ka ah. Muuqaalkana like saar maxaa yeele haddii aad muuqaalka like asaad wuxuu naga saacidaya muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Waayahay sida muuqaalka sare ku soo artay maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u cajiib ah. Al fanaanad farxle kabeer ayaa ku dhegan X fanaan Maxamed BK ayadoo waxba u reeban jaftay kabaha la dulmartay. Haddaba wax kale kuma haysato maxaa fanka ugu baxday ku haystaa oo kaliya wax kale ama khilaaf kale kama dhexeeyo. Haddaba muuqaalkeeda ayaa reaction ka wada bixin doonaa al fanaanad farxle kabeer maalmahan garbaashkii waa iska socdaa. Maanoor waxay ku dhegneed afar xaasil ku dhegneed maalin kale qof kale ku dhegneed maantan waxay ku dhegan tahay X fanaan Maxamed BK. Waayahay muuqaalka oo daawno. A few moments later. Waad salaam waad salaamay waa kabti xaj. Waxaa iskana fariintaan. Waa ka qaadnay kabti xaj ma baxsatay. Ka weera ku weeyeen. Walaalkay Maxamed BK. BK fariin ayaa noo soo dirtay. Haye. Haye. Wuliba anigu horeeyay. Fariin badan baan macayda xustay. Marka waad ku daawaday si fiican aan maartay u dhageystay fariintaadi. Walaalkay oo baxay jirta arin. marka fadka bixaysay ayaa hor ka fadka bixaysay arri waxa jirta la soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isu sheegsheegayeen laakiin aan ciilaaday marka fadka baxay anaga da fanaaniinta ku hay aan balaaska ku aafan gabadhi aanan haydaad fariin ayaan soo gaartay maxay taa fariinta aad daawan wali adiga lagu weydiin qofkii ku weydiin lahayn waa aniga marka maadaama aadan hadda adiga aadan si caadi ah fanaaniintu la soo xiriirin laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha ee TV-da ka soo hadasho waxaan ba jeclaystay oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public haye haye noo sheeg kor nagala socda BK Garcia su'aashaas iyo arrintaas waxa ka jira su'aasheeda public aan kugu weydiiyaa insha allah jawaabtaana ka rabnaa adiga iyo afti haye noo sheegdi haddii aad su'aal weydiinayso waxaa fiican inaan qaab barfada aa u laadashid because waxyaaba qaarkood meesha soo shibiila la miimaado nambarkiisa waa isaa biisa fidaayo inaan la hadashayd anyway kasoo marka muhiimaddu waxay tahay haye wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo haye mashruuca hadduu jiro biikayo haye inaad tiraahdar ilaahay aan fan uga baxay qaladay kugu tahay weliba anuu kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro haye inaad qaadato weliba anuu kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayaa ay tahay inaan fanka soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oo dhaqaale laga sameeyo kulligeen annaga fanaaniin aan wada qirayno yacni qofta waxay tahay intay BK inaa fanka baxdo mashruuc lacageed ayaa lagu siiyey saa darteeda ugu baxday intaa alla ka cabsi ugu maadan bixin ka cabsi aad ilaahay ka baqaysa maada ugu bixin waa sida ay leedahay marka waxay leedahay mashruuc lacageed ayaa lagu deeqay ayaa lagu baxday yaa ugu deeqay marka mashruuc lacageed qofka uu deeqay inaan noo xisto sameeyeen inaad dhaqaale uga baxdo iska daa fanaaniinta shacabka hadda kugu taageeraya laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka dhinacaanay iiga shirantay waa ii kala kacsan tahay kulaha fanka dhaqaale xumaa uga baxday inaad noo sheegtay alla dartiis uguma bixin kulaha ee dhaqaale xumaa uga baxday hadii qofkii fanka mar ka baxo amba alla kacabsa uga baxo wax lagu baxo waa fiican yahay qofkaas waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinayo oo sadaqa ah aad helaysa abaan victorian haysini ka soo baxa inaad tidhaahay eedarto saas inaad tidhaaha saxsanay haye marka walaalkayo haddii uusan mashruuc jirin bal arkayaa waxaa la yidhi maxaa la dhihi jiray waanda iyo hebelo maxaa ku lansiiyey waa maamaadaas waaweynka waayo dad wadaada ah ayaa jiraan oo dadka fanaaniinta lacag siinayaan kadib fanka bixi dhahayaan marka iyadu waxay leedahay saa darteed
بيك على كعبس موسى وبعين مشروع عصب بوجرة العقبة للسي ساس بوبحي لذا فانك العقبة لنا اللي هذا هي العقبة موسى مكرر اللي صدرت أيوة بحنا ذا أدينا قصاب حد مشروع عصب دي وجرة هذا بيك مشروع عائلو ترى وحنا أنا قصي شكي أو أن كسي آمن الحوجاي علشان تشكيل انت هذا سائد واي عم بيفا برونا صوت ده ده هاي أو نور نور سنة العيالش بيها كو حريصنا أو حبرها هاي بيه يعني تاني عم بيفا نابو أو نور سنة العيالش بيها كو حريصنا عبرنا أي نبلا بيكي أسجل دولات كرجيسا لو حرا مول على جينا بده على جرا أساس برتدو ديارة هذا اللي بدو حد يسنو شيء كم أبو أبو حبط آية قرآن أنا أي شيء يا وكفي عبد دي سوحي جي دي وصوت احنا ضد فنانين ترى دغاله معايا وفنانين توعي قلنا يا ايوه انا عبدو اديك سنه لا دغاله معايا وقاب سياسه لا دغاله معايا وكسو صار اي فنك العقل السينايو ويحكمنا اقسم بالله والله لا في عنده يسابو حيطه يا طاد العقل انت فنانين صوت تشكيلي فنانين صوت لكن انا خاصه مع انا ما كل اوقات نو شيغري ها قفت له عقرض وياك لا العجاج شفته صويا علي معنو ديه صويا علي العجاج شفته صويا لأنه ديله فالعجاج كبير ماشي العجاج وش شغل بس بيا هذي إيه سمر كي مو دولة يعني انت ضد ده سكر انت حتى حفلت اقبس حتى اذن هي سندم بو انت انت وحي ماشي اسكن انا حركه ربي كلها أنا دوق مو كنيسة فكلها دوق أو كنيسة تو معناها دي أدوق كنيسة بحب حزابك ويا مقال كفرح كبيرة أنت سألك إيه كم مقال كوا وأنا أبي هذا عدي ولكن فرح كبير وصدق بعد ما أكل فاش كده بعد كبير يلا مر بقف بيقول إنت معناه مر يقول إنت إنك أفر حاصلها يقول إنت هذا بيك يقول إنت وهذا بيك وفنك هو بحي دتو حاسوب بحي هذا وفنانين أنت العكس هنايو وكسارة فنك سبحان الله فنك يلا دجال معي هرت عارف في عمل الديب وضد العكس سينا فنانين تلعبت وعلنا هاي وده هاي ولا لعبت أكيد الفرق أنا كسينا يكبح ما شاء الله وما شاء الله ضد كسلها بركة دي أجرام واي مركب حال هذا بيك فنك وهو بحيد خال حمي إيه خال حمي واسد الشيء قصو إيه هرت فنك أمر خال حمي وبح أمريكا وحكر وبح الديب وأمر كرت إن أكبح حدث وحكر في عمل عن دم بواي إنه هيس لقاض ومسك وراه هيستو مركي فرحي كبيرة أقول لك نان ضق فن كبح كفوق كتوبت كين هذا يعني هذا كتوبت كين ما إنه كل حتى مركي حلا ذا بيكي دوق يا خلص تلا دوق مو قد يصني لا ويا أصحابي بكم أيش دوا شو المقال كم واحد نوبل المقال كم مقال كيس هيك إيه أنا قاعد ما تخبنا